شركه الرسي بتروليوم ايا ورسحافه داي اوو جواب علينايسو هادل او جيديي سياسي رشيد جامعدري سو سارتي ورسحافه كاني او نوقل كميداهي او سو غاداي حفيزكا ورقبادكا اي تلفيشنكا ستار ايا وها او دغنا سيدتان انغو تخراعينا شركي جرايد اي او قبتي رشيد جامعدري اي او ايدها يا عنبارينتا اوو جيديي مدحوينها قرانكا مدن موسى بيخي عبدي اساغو مغاعا شركه الرسي بتروليوم كمبني او ادكسدي ايدهاسي شركه الرسي بتروليوم وحي اديا اد او خنتahay isla markaasina ay cambaareeyneysa in magaceeda loo adeegsado eedeyn iyo mucaarido dana gaar ah laga leeyahay oo loo jeedinayo madaxweynaha qaranka Soomaaliland shirkadda Rarsi Petroleum waxay madaxweynaha uga mahadcelinaysa sidii qiimaha lahayd ee uga hawlgalay una soo daayay markabkii shidaalka ahaa ee muddada nagaga xanibnaa dalka Imaaraadka Carabta ugu dambeyn shirkadda Rarsi Petroleum waa shirkad qaran sidaasi awgeed waxa reeban oo ay ka digaysa in magaceeda loo adeegsado dana siyaasadeed war saxaafadeedka ayaa waxa ku saaxnaa maamulka shirkadda Rarsi Petroleum Maxamed Umar Dariq Star TV Hargeysa.